mid ka mid ah daladaha ay ku mideysan yihiin ururada saxaafadda ee Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay ansixintii golaha wasiirada Soomaaliya ee ansixiyeen golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Daladan ka soo horjeestay ansixintii golaha wasiirada ayaa waxa magaceeda loo soo gaabiyaa SMSJ, waxaana ku mideysan 7 urur saxaafadeed. War saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in hannaanka loo maray magacaabista golahan uu yahay mid hal dhinac ah oo gabi ahaanba ah mid gaar u ah dowladda. Waxay dalada SMSJ sidoo kale sheegeen in dhammaan xubnaha golaha ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay yihiin shaqaale dowladeed, isla markaasina saxaafadda madaxa bannaan cid matasha aysan ku jirin guddigaasi. Sidoo kale, dalada SMSJ ayaa baaq u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, baaqaasi oo ku aadan in dib eegis lagu sameeyo magacaabista golaha warbaahinta qaranka, isla markaasina dib loogu laabto go'aankii lagu meelmariyay golahaasi. Golaha ay tabashada ka soo laabatay ayaa la ansixiyay maalinimadii Khamiista ahayd, waxaana meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in golaha warbaahinta qaranku ka kooban yahay 9 xubnood, xeerka warbaahinta ayaana dhigaya in 9 xubnood si isku mid ah uga soo muuqdaan dhinacyada kala ah warbaahinta dowladda, warbaahinta gaarka ah, iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo min 3 xubnood ku yeelanaya guddigani. Sakariya Xasan soo hoyday, Dawan TV, Muqdisho.